xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Sanaaga ayaa maanta si diirran loogu soo dhoweeyay duuleedka galbeed ee magaalada Ceyr Gabo. Waxana halkaasi xildhibaanka ku soo dhoweeyay madax dhaqameed haween dhalinyaro iyo sidoo kale wax garad kale. Ugu horeyna waxaa madasha soo dhoweynta kelmado soo dhoweyna ka jeediyay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, wax garadkii iyo waliba sidoo kale dhalinyaradii halkaasi ku soo dhoweysay. Ku soo dhoweynaysa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, waanu halka ku soo dhoweynayno xildhibaan soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waqti badan baa lagu taagnaa qoraxdan. Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Aad baanu soo dhoweynaynaa. In badan buu u xusul duubay sidii ay uga hirgeli lahayd degmooyinka bariga iyo gobolka Sanaag xukuumadda uu garweedeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa dhammaan reer Sanaag iyo reer Cergaabo. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, waan ku faraxsanahay xildhibaan inaad timaadid. Dadkaagu aad bay kuu sugayeen, in badan baan halka taagnayn. Caleemo qoyan bay kugu soo dhoweynayaan. Abaalkii aad reer Sanaag iyo reer Yube ay ku hayeenna waxay kugu abaalgudayaan inay mar kale kugu celiyaan insha allah dualaydno. Ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waa xildhibaan mug iyo miisaan ku leh gobolka. Waa xildhibaan dadkiisu ay u hanweyn yihiin. Waa xildhibaan ku soo baxay hab dimuqraadi ah. Cod buu ku soo baxay. Xildhibaanada qaar baa la yidhahdaa isxambaar iyo waxbaa la sheegaa. Waa xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisana wax badan u qabtay. Waxaanu leenahay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud dalkaagii, dadkaagii, gobolkaagii oo ku raba oo ku hanweyn. Ku soo dhowow xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ah xildhibaan golaha wakiilada laga soo doorto Sanaag Bari. Xildhibaan ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Maxamed Raxiim, waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo hore gobolku u doortay, xildhibaan qaranna ahaa, dad isku wad leh, reer Sanaag ka hadla dareenkooda, xuquuqdooda u doona. Waxaad ka aragtaa sida reer Sanaag u soo wada dhoweynayaan iyagoo isku wada duuban meeqaamka uu xildhibaanku noo taagan yahay. Ilaahay xilkaha la qabto baan. Waxa dadku iska kaahayn kari waayeen abaalka aad u gashay iyo waxtarka aad u gashay. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ee xildhibaankii gobol Sanaag ka soo baxay oo kalsoonida ku soo baxay ayaa dadkiisii uu ka yimi oo xildhibaanka u ahaa ku soo dhoweynayaan maanta halkan. Labaadna waxaanu rajaynaynaa inaan ku doorannaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada soo dhoweysay u mahad celiyay, waxaana uu ku baaqay in la isdiiwaangeliyo isla markaasina laga faa'iidaysto muddada ay isdiiwaangelinta komishanka doorashooyinku ka socoto gobolka Sanaaga. maadaama dadkii ay maanta isdiiwaangelinayaan howluhuna ay badnaayeen, haddana halkay ugu timaadeen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan islahaa gudaha isku wareys, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakallaah khayr. Waxaan doonayaa maanta hal cod oo dheer inaad kaadharka qaadataan, inaa tartan baa jira gobolladu waa tartamayaan. Gobol walbiilo wuxuu la soo baxo baa lagu qiimeynayaa. Sanaag waxaa la yidhaahdaa waa gobol ballaadhan, bedkiisu waa 38.5 square, haddana dad ma joogo. Kelmadaasaa idiin hargashay, laakiin waxaa la idinka rabaa idinkuna inaad dadaashaan wixii idin soo maray inaad maanta ka maydhataan, diiwaangelintana qaadataan, ciddiyaha ku dagaalantaan, meel kastaa joogtaan codaysaan, kuwa Buuse jooga iyo kuwa Badhan jooga iyo kuwa Laasqore jooga iyo kuwa Hadaaftimo jooga, dhammaan inay codayaan baa muhiima. Kaadhkan wuxuu idiin fududaynayaa oo faa'iido u yahay meel kasta oo aad dalka tegaysid, way kuu fududaanaysaa. Xumaatay dadkii kaadharka marka ay waayeen oo aan qaadan waxay igu iman jireen golaha wakiilada. Warqad baan u samayn jiray oo migrationka khayr allah siiya, nimankaasina aad bay inuu caawi jireen. Maanta wixiina ka xorowdaan qof walbi kaadhkiisa uu qaato, gurigiini baa laydinku keenay, waa hadiyad laydin keenay, waaxaad inaad ka mahad celisaan oo qaadataan baan rajaynayaa. Intaasi kadibna xildhibaanka iyo xubnaha safarkiisa ku wehelinaya waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceyr Gabo, iyadoona xildhibaanku hotel Martisoor kulan qadaa kula yeeshay wax garadkii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii iyo weliba dhallinyaradii soo dhoweysay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar, Saab TV, Ceyr Gabo.